سياسي جامع شبيلة أيام مدحوينها سومالي لان مصبيحي عبدي كودالي لي سروكا عكوي من قيمة شدال كلا كلاسيستو ديغان ندا سومالي لان سودو أول كان كسو دري وريه نع عبد الرحمن إبراهيم gudoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye jaamac ismaaciil shabeel haatana siyaasi madaxa banaann oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay kor u kac ku yimid qiimaha shidaalka somaliland oo shacabka ku nool magaalada hargeysa ay cabasho ka muujiyeen waxaanu dhaliilo u soo jeediyay madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi isagoo ugu baaqay inuu wax ka qabto kor u kac ku yimid qiimaha shidaalka somaliland shidaalka waxa ku xidhan shay kasta ama maciishada oo dhanba ku xidhan gaariga caanaha soo qaadaya gaariga dikid wax soo xamaalaya ka khudradda soo qaadaya beeraha maciishadii noloshii oo dhan baa ku xidhan shidaalka shidaalku waa waxa kaliya ee dowladu ay ilaaliyaan qiimihiisa inaanu kicin madaxweynaheennu waxaynu maqlaynay sidii uu qof caadi oo martiya yahay ayuu uga hadlayay kii xilul ka saaraaba muu ahayn shidaalka iyo ilaalintiisa biyo dhaan baa lagu jiraa buu yidhi waxaa ka codsanaya dadar codsi lagama baahna madaxweyne codsi lagama baahna abaar baa lagaaga fadhiyaa maamul baa lagaaga fadhiyaa manajer baa lagaaga fadhiyaa waxaan codsanayaa lagaagama fadhiyo iska hayso codsigaaga cidna kaa dhegeysa mas cidna ku falmayso dalkan adaa ka madaxa maamulkiisa adaa lagaa rabaa shidaalka wax ka qabashadiisuna adaa dusha kuu saaranta sida islaamaha odhan waxaan soo jeedinayaa iyo sida shicibkaa u hadlina noloshii oo dhan baa kacaysa qofka shaqaalaha mushahar ka qaata markii noloshaas ku wada kacdo suu u noolaanayso miyaad ka fikiraynintaa askariga nabadgelyada ilaalinaya markay noloshaa ugu wada kacdo miyaanad ka fikiraynintaa siduu askarigaas nabadgelyada u ilaalinaya siduu u shaqaynaya marka maciishada saa loogu kiciyo waa ayaga sicidda uga mas-uulka ahay maciishadda waa madaxweynahanla waxaan codsanaya ayaa uga mas-uula askariga nolosha waxbaa codsan codsigaaga iskaay soo abar soo saar ilaa nolosha askarigaa saa daryeelkeeda dusha kaa saaran yahay shaqaalaha dowladdu dusha kaa saaran yahay bal iskama dhaaf shicibo shaqaalaha dowladdu dusha kaa saaran yahay shidaalka wax ka qaba madaxweyne ma aha waxaan codsanayaa iyo waxaa lagama fadhiya wax ka qabo oo si dhaba wax uga qabo oo muuji inaad madaxweyne tahaydii oona shicib ahayn salaad u hadlayso sida shicibkee haddii kale dee noloshuna way kici aadna waa lagu kici doonaa ilaa nuur kama samaysati inaad wax qabataa meesha lagu dhigay oo lagu doortay daad waxay qaban karayn daadar iskaga tag ma aha fadhiga meesh fadhida wax macaan u samaynaya ma jiri marka waa siriis weeye shidaalka qiimihii sare u kacaya waa siriis weeye maalin quraa lix ku boodi maaha wax macquula dee wax macquula maaha waa fawda madla dowlad bayn inaan dowlad ahayn sidee lix kun maalin qura u boodaa wax ka qabo wax ka qabo waan codsanayaa iyo waxaa lagaagama fadhiya wax qabad baa lagaa rabaa wax ka qabo waa tala keendi arrinkeen wax ka qabanayso cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somali cable hargeysa